maxaa laga bartay ciyaartii adkeyd ee dhexmartay maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug State. Hadalhayn aad u ballaaran oo ay ka abuurtay baraha bulshada iyo sida dadweynuhu ay u arkeen ciyaartaas iyo sidii ay u dhacday. Waa jiraan hadallo micni iska yaryar oo social media iskaga jirjira, saqraaw waa yar yahay oo kale. Waxaan eegi doonaa dhowr waxyaabood oo aan soo qaada doonaa bal bulshada iyo sida arrintaasi ay saameynta ugu yeelatay oo ay u hadalhayeen. Inkasta oo ciyaaruhu ay yihiin kuwo ku dhisan isxamaasadaysi iyo weliba in taageerayaasha labada dhinac ay mar walba muujiyaan sida loo kala guulaystay iyo sida laiskugu hambalyayn karo iyo sida ay tahay in gobollada iyo deegaanada kala duwan ay mar walba u muujiyaan taageerada ay u hayaan ciyaartooydooda, balse haddana waxyaabaha sida aadka ah u soo jiitay indhaha baraha bulshada dadka isticmaala waxaa ka mid ahaa ciyaaryahankii labada gool ka dhaliyay Puntland ciyaartii ku dhammaatay 2-1 ee Puntland looga reebay ciyaaraha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, una ogolaatay in finalkii ugu horreeyey ay gaaraan ciyaartooyda maamulka Galmudug State. Run ahaantii kubadatan yaraan iyo weynaan ma leh, kubadatan waa wax micnaheeda qofka Ilaahay weliba u siiyo. Run ahaantiina micnaheeda waa yar tahay maanta aniga imaniyad jabinayso, maxaahayda hoosna ima dhigayso, korba ii qaadaysaa ay sababtoo ah dadaalka aan awal weyday waa sii laba jibaariya marka hadallada qaarkood aan maqlo. Ugu dambeyn waxaa fiidiyo kusoo gabagabeynayaa taageerayaasheyda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waxaan ileeyahay hambalyo. Run ahaantii qalbigaa iga in kala jiraa mar walbo aan jeclahay I love you Galmudug, calaamadaas oo calaamada Galmudug. Kuwan kuwa iyari maahan, waa yar tahay iyo waaweyn tahay midna, waa kuwa lugteeda keliya macni fiiriye waxa ku jira. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Ciyaaryahankii labada gool ka dhaliyay Puntland ee sababay in ay iskaga haraan ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana u ogolaaday in Galmudug ay gaarto finalkoodii ugu horreeyey inuu ahaa wiil ka soo jeeda magaalada Boosaaso ee Puntland. Taasi waxa ay sababtay in dadka isticmaala baraha bulshada ay si weyn u hadalhayaan ciyaaryahankaas iyo sida uu ku dhaafay Puntland, waxaana in badan oo ka mida ay sheegeen in taasi ay ahayd fursad ay qasaariyeen dadka ciyaartooyda u soo xulaya dhinaca Puntland. Laakiin dhinaca Galmudug oo sheeganayay in ay soo xusheen ciyaartooydoodii ugu qiimaha badneed ayaa ciyaaryahankan ku soo darsaday oo ay sheegeen in aysan u fiirin meesha uu ka soo jeeda iyo deegaanka uu ku dhashay. Laakiin waxyaabaha la isweydiinayo ayaa ah maxaa sababayay ciyaaryahan, haddii uu u ciyaarayo maamul goboleed uusan qabiil ahaan qabiilkiisu halkaasi ka tirsanayn, in hadalhayn ay abuurto? Arrintaasi dad badan ayaa isweydiiyey, laakiin waxaa Soomaalida dhankooda ka muuqata in ay weli ku dhagan yihiin fikirkii qabyaaladda iyo isqabiilaysiga, balse aysan weli u soo gudbin in ciyaaruhu ay yihiin kuwo isdhexgal bulsho oo aan loo baahnayn ciyaaryahanku meesha uu ka soo jeeda iyo deegaanka uu ku dhashay iyo halka uu u ciyaarayo, balse xirfadiisa iyo halka uu ku soo bandhigayo iyo meesha boos uga bannaan yahay, maadaama guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo isku mid ah, ay tahay in dadku sidaasi ay u fahmaan. Waxyaabaha kale ee soo jiita waxaa ka mid ahaa qoobka ciyaarka iyo weliba damaashaadka ay soo bandhigayeen taageerayaasha Galmudug State. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaartii xiisaha lahayd ee dhexmartay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir iyo saameyntii ay yeelatay.